waxaan ilaahay uga baryaynaa dadkii halkan gaarigu kula rogmaday oo faamiliga ahaa, ilaahay naxariisto. Waa geeri naxdin leh, waa geeri kadis ah, waa geeri qof walbaba taabanaysa oo garanaya nolosha iyo geeridaba, iyadoo ay geeridu xaq tahay oo qof walba u dhimanayo. haddana geeri naxdin badan bay ahayd. dad reera oo faamiliya oo caruur iyo dumar iyo wax walba ku jiraan. waxaan leenahay ilaahay samir iyo iimaan riixinkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo ummadda soomaaliyeed ba in ilaahay ka siiyo. waxaan uga baryaynaa cawil khayr qaba in ilaahay ugu bedelo. waxaan leenahay waa geeri jimco timi, khayr badan bay helayaan. ilaahayna waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf iyo muqfuro in ilaahay siiyo. baa ilaahay uga baryaynaa haddii ilaahay idmo cawil khayr qabana ilaahay waa uga baryaynaa. dadkaasu waxay ahaayeen dhimashadu waa lix, daawacuna waa saddex. inaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun. waa geeri naxdin leh oo hal famil badan ay u badan yihiin, laba ciyaal iyo afar iyo laba kale. waa dad masaafira, waa maalin jimca ah. warkaasi wuxuu ka yimid sidii taluub sheegayba boosaaso, wuxuuna socday kallaafe. waxaan leenahay intii dhimatay ilaahay janafartiisa ha geeyo, inta dhaawacana ilaahay hoob uga dhayo. siduu taliya qaybta sheegayba darawalada waa inay taxadar muujiyaan. markay hurdo qabato waa inuu meeshu taagan yahay seexdo, markaa kabacdina uu markuu hurdadiisa bogto gaariga la gaajiyo. degdeg uma fiicna. darawalada waxaan faraynaa mas-uuliyad baa saaran, mid ummadeed, mid hanti uu mas-uul ka yahay, inuu ka taxadaro uu dadaalo. wixii ka darabiya cili baajin mayso, laakiin waxaan la faray dadaal iyo mas-uuliyad. guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, taliyaha saldhigga dangarayo, xogayaha dhammaan waxaan uga mahad celinayaa gurmadka ay soo fidiyeen, waana wax waajib ku ahaa. waxaan leenahay waa intaas waa ka sii badisaan haddii rabbi idmo. taliyaha qaybta waxaad u jeedaan siday iskugu xiran yihiin gobol, qayb, taraafiko, mar kasta wixii dhaca. waxaan aad ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta oo intii uu loo soo bedelay caasimadda, dhan amni iyo dhan kasta oo horumadeed dadaal badan ka muujinaya.